kadib 44 sano oo Soomaaliya ay ku dhaqmaysay nidaamka dawladda dhexe waxaa sanadkii 2004 lagu heshiiyay in loo guuro nidaamka federaalka federaaleynta Soomaaliya waxa ay qaadatay ku dhawaad 15 sano waxaa la yagleelay maamulada Jubbaland Koonfur Galbeed Hirshabeelle Galmudug Puntland iyo Somaliland oo aan ka mid ahayn nidaamka federaalka oo ku dhisan xaalad gaar ah inkasta oo maamuladan ay qalfoof ahaan u jireen haddana daadejinta awoodda dawladda federaalka iyo qaangaarsiinta maamulada waxa ay ahayd mas'uuliyadda dawladda federaalka Ra'iisul Wasaare Khayre oo fahamsan muhiimadda arrintan ayaa u jihaystay dawlad goboleedka Galmudug oo halis ugu jirtay in ay gebi ahaan burburto si loo badbaadiyo Samareebay ma nabad baa Cabdi Baaqley ma nabad baa Xeraalo ma nabad baa Guriceel ma nabad baa Gaalkacyo ma nabad baa dib u dhiska Galmudug waxa uu ahaa safar taariikhda galay kadis ahaa balse xambaarsanaa ujeeddo weyn oo wax ka beddeshay aragtida laga haystay Galmudug safarka Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu ku soo beegmay iyada oo khilaaf curdun ah oo ka dhaxaloosmay ahlu sunna wal jamaaca iyo madaxweyne Xaaf oo horey xulafo u ahaa cadaado oo gooni u taagan iyo muran ka taagnaa muddaxileedka Xaaf oo dhammaaday fariinta Ra'iisul Wasaaraha uu la tagay Galmudug waxa ay ahayd fariin mid ah oo la fahmi karay inaan ka fikirno sida ay noqonayso Galmudug nabada midaysan maamul isku duuban leh saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed doorashada Galmudug doorasho guud oo ka dhacday Galmudug ayaa loo arkay in ay tahay xalka kaliya ee dib loogu soo nooleyn karo hay'adaha dawliga ah ee Galmudug Ra'iisul Wasaaraha waxa uu kulamo la yeeshay madaxda ahlu sunna wal jamaaca iyo madaxweyne Xaaf waxa uu ku qanciyay in doorasho ka dhacda Galmudug in ay ka dhacdo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay hogaamiso habraaca doorashada waxaan uga mahad celinayaa inuu ku baaqay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay ayahooda uga tashanayaan dawladda federaalkuna waxay idinkala shaqaynaysaa intaas Galmudug waxaa diyaar ay u tahay in dawladda federaalka Soomaaliya hay'adaheeda amniga dhammaan ay ka howlgalaan waxa ay ahayd guusha koowaad ee safarka Ra'iisul Wasaaraha lagu xaqiijiyay waxa halkaas ku soo afjarmay doodda ku saabsan doorashada iyo shakigii laga qabay waa tallaabo loo qaaday dhismaha maamul shaqeeya oo ay reer Galmudug ku dhan yihiin dib u heshiisiin bulsho si loo dhameystiro dhismaha Galmudug waxaa loo baahday in dib u heshiisiin loo sameeyo qabaa'ilka kadibna la guda galo dhismaha hay'adaha dawlad goboleedka gogasha waxaa la dhigay Dhuusamareeb balse Ra'iisul Wasaaraha waxa uu booqasho ku kala bixiyay deegaanada Dhuusamareeb Cadaado Caabudwaaq Xeraale Huurshe Gaalkacyo Guriceel iyo kuwa kale waxa uu la kulmay oo uu dhageystay qeybaha kala duwan ee bulshada waxa uu si gaar ah diiradda u saaray dhalinyarada oo ah kuwa ugu badan ee hurinta dagaalada loo adeegsaday iyada oo lala tashanayo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa la magacaabay guddi dib u heshiisiin oo durba bilaabay shaqadooda waxa ay kulamo la yeelanayaan odayaasha dhaqanka ujeedada safarka Ra'iisul Wasaaraha waxaa qayb ka noqotay soo afjaridda colaad raagtay oo u dhaxaysay bulshooyinka Xeraale iyo Huurshe waxaan ognahay in Huurshe iyo Xeraale khilaaf uu ka jiray waxaan ognahay in odayaal Soomaaliyeed ay waqtigooda geliyeen inay xalliyaan khilaafkaas waxaan u soo sheegay iyagana in la xallin doono
idinkana waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanan halkan ka tegi doonin ilaa caawa aad ii sheegtaan in khilaafkaas la dhammeeyey. qaramaynta ciidamada. si loo dhiso galmudug midaysan waxaa qasab noqotay in meesha laga saaro dhammaan ciidamada aan dawladda si toos ah u hoos imaan. ra'iisul wasaare Khayre ayaa madaxda Ahlusunna wal Jamaaca ku qanciyay in ciidamadooda la qarameeyo. waxa ay ahayd guul kale oo u soo hoyatay reer Galmudug. ra'iisul wasaaraha ayaa si degdeg ah ugu yeeray taliyaasha ciidanka iyo guddiga qaran ee isku dhafka ciidamada si loo guda galo qaramaynta ciidamada Ahlusunna. isla maalinkii xigay waxaa Dhuusamareeb soo gaaray kooxda diiwaangelinta. waxaa la guda galay in la qoro dagaalyahanada Ahlusunna wal Jamaaca, hubkooda iyo gaadiidkooda dagaal, iyada oo loo kala qaybiyay boolis, military iyo nabad sugid. tallaabadan waxa ay dhiirigelisay bulshooyinka kale ee deegaanka degan oo iyana bilaabay in ay wareejiyaan hubkooda, isla markaana codsaday in maleeshiyaadkooda la qarameeyo. diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? diyaar ma u tihiin inaad tustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? la shaqeeya madaxda idin timid, isdiiwaan geliya xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna. mar alla markii la idin dhammeeyo warqadiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan haddaad ka weysaan aniga ii soo sheega. waxaa la xereeyay dagaalyahanadii Ahlusunna wal Jamaaca. waxaa loo furay tababar ciidan si loogu diyaariyo ku biirista ciidanka qaranka. matashaan qabiil, ma matashaan qolo, ma matashaan koox. madaxda halkan joogto ciidamadana waxaan leeyahay ma matashaan gobol, ma matashaan qolo. waxaad matashaan qaranka Soomaaliyeed maadaama la idin qarameeyey. waxaa la rabaa inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego bil ka hor idina ma aaminsanayn in reer Galmudug ay ku heshiinayaan inay Galmudug wada dhistaan. idinma aaminsanayn in ciidamada gobollada Galmudug oo dhan la isu keenayo la xareynayo dawladda federaalka ka mid noqonayaan. idinma aaminsanayn in adduunyada indhaheeda ay ku soo jeesan doonto. tani waxay tusaale u tahay ciddii aan aaminsanayn inay Soomaaliya hore u socoto halkana tusaale kaaga ah. ma istaagayno ilaa aan dalkeenna dib u dhisno. ma joojinayno ilaa aan hooyo walba siina xuquuqda ay leedahay. ma joojinayno inay noqoto Soomaaliyada ay ahaan jirtay. ma joojinayno ilaa aan gaarsiino Soomaaliya inay noqoto meel lagu soo ordo aan laga soo ordin. Soomaaliya ha noolaato. maadantii. waxaa dib loo dhisayaa qaybta 21aad ee taliska xoogga si loogu diyaariyo howlgalka xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab haystaan ee gobolka sida deegaanada Xarardheere, Ceelbuur, Ceeldheer iyo deegaanada kale. amniga Dhuusamareeb. amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa si buuxda ula wareegay laamaha amniga federaalka, taas oo ahayd shuruud ku xiran in doorasho ka dhacdo. caddeynayna ka federaal ahaan in maanta laga bilaabo 2 Agoosto sanadka 2019 ee si guud ciidanka federaalka qaybahooda kala gedisan ee mas'uul ugu yihiin amniga Galmudug gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. mas'uuliyaddii hadda ciidamada federaalka la isku daray ayaa qaadaya. wasiirka amniga ayaana u fadhiya, federaalka ayaa u fadhiya. waxaan rajaynaynaa inay ku guuleystaan. annaguna wax kasta inooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidnillaahi alkariim. marka maanta waxaan u sheegaynaa reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan
shardiga amniga ah wax sila waa maqlayseen ciidamada federaalka muxuu ahaa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta amniga ku haya airboorada iyo magaalada meelaha laga soo galay wasiirka amniga waa u jeeda wasiirka arrimaha gudaha wuxuu sheegay in logistikadu ay diyaar tahay marka waxaan ka rabnaa beelihii la cazumay oo loo qaybshay nambarada loo qaybshay waxaan ka sugaynaa marka wixii ka dambeeya inay liiskooda soo gudbiyaan waxaana bilaabi doonaa shirka dib u heshiisiinta dhawaan ayuu bilaabi doonaa waqtiga la cayimay taageerada beesha caalamka waxaa taariikhda galay in safiirada wadamada Soomaaliya taageera ay isugu tageen dhuusamareeb kadib markii uu ra'iisul wasaaruhu isugu yeeray waxa ay bogaadiyeen dadaalka socda waxa ay ballan qaadeen taageero iyo garab istaag sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa taageeray qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada oo taageeray geedi socodka dhuusamareebna booqasho ku tagay dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo rajo muujiyay dhuusamareebed xalay habeen hore koodii luuliya markii lagu dhawaaqay farxadii ay qaadeen jinni firdowsi in lagu bishaareeyo camal ayay la noqotay gogashaas markii lagu dhawaaqay maadaama aan sugaynay wax badan galmudug in la mideeyo oo la dhiso gogashaas nabadeed la dhigana aad ayaan ugu faraxnay horumarkana waxaan u dareemaynaa si aad iyo aad u weyn hadda anigoo kaleeto magaaladan waan ku dhashtay hooyadii way ku dhalatay ayeeyadii way ku dhalatay anigana waan ku dhalay war kale miyaa yaallaba hadde ilmahayga waxaa waaye mustaqbalkooda iyo future-kooda iyo waxbarashadooda iyo nidaamkooda waxaan ka raadiyaa waa un ayaga maba ku noolaan kara meel kale magaaladan dhuusamareeb waxay sugayday ayay heshay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadaalada isdaba joogga ah oo aan harsiga lahayn oo aan hoyaadka lahayn oo galay mudane ra'iisul wasaare xasan cali khayre waxaan leeyahay abaalkaaga Allah gudi kara shaqadii galmudug waa bilow waxay ka sugay inaad dhameeydo hadii Allah yiraahdo waana soo dhaweynaynaa aad iyo aad gobolada dhexe dadka loogu talagalay dadkaba inay soo dhaweynaan maxabada naga muuqata iyo kalgaceelka naga muuqata dad walba oo dareem kara haday madax ahaa lahayeen haday shacab ahaa lahayeen haday ajnabi ahaa lahayeen wax walba noo yimaan annaka hadaan caasimadii dawlad goboleedka galmudug waxaan diyaar u nahay annakoon jeebkeena ku shaqeyn iska wax u qabo dawladda inaan sidii ugu quruxda badnaan ee dad loo marti qaado loo soo dhaweeyo caasimada shirkaasna looga dhigo mid loo dhan yahay inaan ka dhigno waxaa xal laga gaaray doorashada waxaa dib u heshiisiin laga sameeyay gobolka oo dhan waxaa la qarameeyay ciidamada waxaa dhismaha ka qayb noqday ganacsatada deegaanka waxaa la hubiyay taageerada beesha caalamka waxaa la dhisay guddi dib u heshiisiin galmudug hadda waxay u diyaarsan tahay in ay qaado tallaabooyinkii ay ku hormari lahayd oo ay qayb uga noqon lahayd dib u dhiska Soomaaliya